dalka Canada waxaa ka socda dadaal ay wadaan dad ajnabi ah iyo qaraabada nin Soomaali ah oo haysta dhalashada dalka Canada oo muddo 18 bilood ku xiran dalka Itoobiya. ninkaas ay dawladda Itoobiya ku eedeynaysaa inuu ka tirsan yahay ururka ONLF. wariyaha BBC-da Washington Cabdiraxmaan Caynte ayaa ka waramaya. ninka ku xiran dalka Itoobiya waa Bashiir Maqtal oo qaatay dhalashada dalka Canada sanadkii 1994. Bashiir waxaa la qabtay bishii December ee 2006 waxaana laga qabtay soodinta u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya isagoo doonaya inuu Kenya u gudbo. xilligaas Bashiir waxa uu ka soo cararay magaalada Muqdisho oo ay markaas ku soo qulqulayeen taangiyada ciidamada Itoobiya. isaga iyo tobaneeyo kale oo haysta dhalashooyinka dalal reer galbeed ah ayaa dawladda Kenya oo sida la sheegay kaashanaysa sirdoonka iyo Itoobiya iyo Mareykanka u gudbisay dalka Itoobiya halkaas oo uu Bashiir ku xirnaa tan iyo waagaas. inkastoo la sii daayay inta badan dadkii lala qabtay, Bashiir ayaa muddo 18 bilood ah ku xiran dalka Itoobiya isagoo aan si rasmi ah wax dambi ah lagu soo oogin. horaantii toddobaadkan ayay safaaradda Itoobiya ay ku leedahay caasimadda dalka Canada ee Ottawa ka soo saartay hadal kooban oo ay ku sheegtay in Bashiir lagu soo oogay dambi ah inuu ka tirsan yahay urur argagixiso ah. ururka ay safaaraddu sheegayso waa jabhadda ONLF ee ka dagaalanta gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. dawladaha Canada, Mareykanka iyo Midowga Yurub uma aqoonsana ONLF inay argagixiso tahay. Bashiir waa 37 jir, dalka Kenya ayuu ku guursaday 3 bilood ka hor intii aan la qaban. wax caruurana ma lahan. isaga iyo qoyskiisaba waxay qirsan yihiin in inkastoo uusan ka tirsanayn dagaalyahanada ONLF haddana uu taageersan yahay qadiyadooda sida uu ii xaqiijiyay in adeerkiis Saciid Maqtal oo iminka degan dalka Canada. sida uu isagu qoraalkiisa ku sheegay wuxuu yiri inuu member ka ahaa markii uu joogo North America iyadoo ay laakiin ta xagga xuquuqda bini'aadanimada. Saciid ayaa sheegay inuu Bashiir ahaa nin ka ganacsada dharka dhowrkii sano ee la soo dhaafay, wuxuuna intaas raaciyay inuu Muqdisho tagay xilligii ay maxkamadaha islaamku ka arriminayeen. inkastoo uu Saciid ku adkaysanaya inuu Bashiir halkaas ganacsi uun u tagay, haddana dawladda Itoobiya ayaa sheegaysa inuu Bashiir tolayay xiriir ay sheegeen inuu ka dhaxeeyo ONLF iyo ururka Al-Shabaab ee uu Mareykanku liiska argagixisada ku daray. shakiga Itoobiya waxaa sii kordhiyay abtirsiga iyo halka uu ka soo jeedo Bashiir. awowihiis Garaad Maqtal Daahir waxa uu ka mid ahaa aasaasyaashii ururka ONLF. Bashiir ruuxiisana waxa uu ku dhashay gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya inkastoo uu ku soo barbaaray dalka Soomaaliya. si kasta oo ay ahaatase, dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo qoyska Bashiir ayaa qaba inay gaboodfal ahayd in Bashiir markii horeba loo dhiibo dalka Itoobiya. Paul Dewar waa mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Canada. tallaabada Bashiir la isaga gooshiyay Kenya iyo Itoobiya waxa uu ku sifeeyay masaafurin sharci darro ah. The problem, of course, is for me is that the Canadian government hasn't been able to dhibaatada aan arrintan ku qabo waxay tahay in dawladda Canada ay ku guul daraysatay inuu Bashiir Maqtal uu helo adeeg xagga qunsuliyadda ah ama xitaa mid xagga sharciga ah maadaama hadda dambi lagu soo oogay. Mr. Dewal ayaa ii sheegay inuu aad uga xun yahay in 85 qof oo kale oo Bashiir lala xiray oo haystay dhalashooyin reer galbeed ah ay u soo gurmadeen safaaradahooda lagana saaray xabsiyada Itoobiya. It's clearly an embarrassment for Canada. Mr. Dewar waxa uu yiri waxa iska cad inay arrintani waji gabax ku tahay dalka Canada. caadi ahaan markii qof haysta dhalashada dalka Canada lagu xiro dal kale, sida dhawaan ku dhacday haweeney la yiraahdo Brenda Martin, dawladda Canada waxay isku taxallujisaa in qofkaas uu muddada xabsigiisa ku qaato dalka Canada. Saciid Maqtal oo ay in adeer yihiin Bashiir iyo xildhibaan Paul Dewar ayaa rumaysan in dawladda Canada aanay Bashiir ugu hagar bixin sidii ay haweeneydaas ugu dadaashay. dawladda Canada hadday si bareera u doonaysay inay wax u qabato waxay aad wax uga qaban lahayd Bashiir markuu ku sugnaa horta Kenya. laba mar ayay dawladda Canadian-ku ay u tageen xabsiga iyagoo laba mar arkay bay haddana saas u tahay Kenya way Kenya qarsadeen. What they're engaged in is selective citizenship. waxa meesha ka socda waa muwaadiniintii oo la kala takoorayo. Bashiir waa Canadian, waxay ahayd inuu helo xuquuqda uu leeyahay qof walba oo dhalashadaas haysta, laakiin waa la dayacay. walaaca ugu weyn ee haysta qoyska Bashiir iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Canada oo xagaagan tagi doona Addis Ababa si ay arrintan ugala hadlaan Itoobiya ayaa ah in Itoobiya ay ku jirto liiska Mareykanka ee dalalka ugu xun xagga xuquuqda aadanaha. mana ahan markii ugu horeysay ee ruux u dhashay Canada lagu hayo dal wax jirdila. dawladda Canada ayaa raaligelin iyo magdhow ka badan $10 milyan siisay nin la yiraahdo Maahir Carar
oo ay Mareykanka iyo Canada iska kaashadeen in lagu xiro dalka uu asal ahaan ka soo jeeda ee Syria si aysan taasi u dhicin mar kale. Xildhibaan Paul Duwar ayaa ii sheegay inuu ka shaqeynayo sidii ay dawladdiisu u cadaadin lahayd dawladda Itoobiya iyadoo isticmaalaysa kaalmada dhaqaale ee ay Canada siiso Itoobiya sanad walba oo gaaraysa $100 milyan. Cabdiraxmaan Cayinte, BBC, Washington.